socdaalka wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan way weheliyeen la taliyaha madaxweynaha dalka Sikiriya Cotoosh Xilibaan Cabdisalaam Xaaji Dhamanac taliye ku xigeenka ciidanka lugta ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro iyo gudoomiyaha gudiga difaaca koonfurta gobolka Madoosha Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cusmaan ayaa waxay ku tageen rugaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin duleedka magaalada Wasiile koonfurta gobolka Madu kuwaas u diyaarsan xoreynta dalka. Mas'uuliyiinta ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Wasiil ee koonfurta gobolka Madu una taagan dagaalka ka dhanka qabaarishta gobolkooda dhacay Alshabaab lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guud ahaan dalka. Dhammaan mas'uuliyiinta ayaa ciidamada kula dadaarmay inay ilaaliyaan hantida qaranka ayna u diyaar garoobaan howlgalka ka dhanka ah qabaarishta gobolkooda dhacay Alshabaab kaas oo ka socda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guud ahaan dalka. Waad ka nasiib badan tihiin ciidanka intiisa kale dadkaas deegaanka naf iyo maal iyo nolol inay idinla wadaagaan ay rabaan adunkuna intaa u hura. Marka maanta waxaan filaynaa inaad tihiin geesiyaashii lagu nasan lahaa lagu farxi lahaa hawshay qabteen guusha taala soo qaadi lahaa ciyaaraha waa aad ogtihiin markii badan la ciyaaro qolada kooxda ugu adag oo soo harto ayaa ugu nasiib fiican. Marka kooxdaas inaad tihiin ayaan annagu aaminsannahay, waa idinla joognaa, dagaalka idin kula jirnaa. Annagu hadda haddaan diris wadanna qoryaha soo dhigannay, waxaan ka midnahay ciidamada shacabka oo dagaalamahayo ayaa ka midnaha. Xilkaanayn waa xil siyaasi ah, laakiin diriska idinkaa noo xiran waxaa idinka rabnaa inaan horta niman geesiyaalah sida laydinku sheegay ilaahooda aaminsan. Kow, inaan qaranka naga daafacno oo aad daafacdaan oo qalab ku haysataan. Dowladnimadeenna maanta waxay ku xiran tahay inay guulaysato sida cadowga looga adkaado. Cadowgan khawaarijtaahi waxay u adeegahayaan ummado kale oo aan Soomaali ahayn, waxaa looga arrimayaa meel aan Soomaali ahayn, waxay iibinayaan fikir aan fikirkeenna ahayn oon diinteennadii cadow ku ah. Ducaysan wiilkayow, anoon weligay dallicinayo dablan kugu soo kursha. Marka wiilka dabluhu waa ka sharaf badan yahay wiilka kale oo raaxada iyo waxa lagu korinayo waa lagu faana. Marka ninku calanka halkaa ku dhegsado hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba waa sharaf uu wato. Marka maanta waxaa laydin keenay aan u malaynaya deegaan aadan idinku hore u deganayn, laakiin waxaa Soomaali dhegtida ku dhacay Abu Tijaana tiim baa halkaa la geeyey. Dadkuna waa idin diyaar, ama deegaanka degan ama kuwa idinka soo horreeyay daraawiishta iyo so waxaad la timaadaanna waa sugaynaa, ducadana waa idinku soo kabaynaa, qorax baa la joogaa. Waxaan idinka rabaa inaad istabantaabtaan, isku naxariisataan, nafta isku la qaybsataan. Markaad khawaarijta la dagaalamaysaan adna wax xisaana adnan u gelinin. Waxaa hadda taliyuhu uu sheegay guutada aad ka tirsan tihiin in la yidhaah Abu Tijaana lagu magacaa magacaasa qaadateen. Waxay yaraan waxaa rabaa ninkaasi magaciisa guutadiina lagu magacaabay inaanba laydinkaga tilmaamo. Qofka inta guuto saxaabi qaaliya lagu tilmaamo magacoodii la siiyey haddaysan sifadiisa lahayn waa nasiib darro. Ammaan baa laydin siiyey Abu Tijaana markii laydinku guutadiina lagu magacaabay. Ninkaa nin geesiya ee haliyey ah ee aan soo jeesan buu ahaa. Taariikhdiisa nabiga sallallahu calayhi wasalam inuu markii uu galay dagaalkii Uxud inuu yiri seeftiisa soo qaadanin oo uu yiri man yaakhudu hada sayfa bixaqi, yaa seeftaydaas qabanaya xaqa iyo waajibka ay leedahana ku qaadaya iska qaadama. Baasha cala xashuur bahinta qaranka Wasiil.